Others in the international community does not recognise Somaliland's unilateral declaration of independence. The settlement of Somaliland's status is an issue for Somalia, including Somaliland, to decide through a consultative process and dialogue. Ingiriiska iyo dawladaha caalamku ma aqoonsana gooni isu taag hal dhinac ah oo loo fasiran karo dhinac ka raran ee Soomaaliland ay ku dhawaaqeen arintaasina waa mid u taalo Soomaaliya Soomaaliland looga baahan yahay in ay la tashato wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil adhim warmiyashii baarlamaanka ingiriiska dagaal culus baa shalay ka dhacay warbaahinta Soomaalidu arrimahaas ma baaraan laakiin annaga ayaa u dhundulno ila iyo labo shan isugu jira habrado gooshina iyo odayaal shaybab ah ayay wakiisheen nimankii Soomaalida diidka siiba adna aadan ayaa wakiilatay waxa ku dhacay wax aan la arag oo la maqan xilli ay dhahan war Soomaaliland xataa diinta kristaanka iyo diimuhu caadi bay ka yihiin hal aqoonsan waxaana u guus goysay haweenaydii su'aalaha la weydiinayay oo la soo hor dhigtay waxyaabo maangal ah oo cadcad bay hor keentay markii ay ka jawaabi waayeen waxay ku rafteen diimaha waad yaabi doontaan maanta raggaas iyo haweenkaasi cashar baa loo dhigay gabadha casharka u dhigaysana waa haweenay ku hadlaysa afka dawladda Ingiriiska ahna xog xaye ku xigeenka arrimaha dibadda dawladda Ingiriiska sidoo kale waxay haysataa xafiiska horumarinta baarlamaanka Ingiriiska waxba kala qabsaday codadkii baan daari doonaa markii ay cadeymaha soo bandhigtay gabadhu wixii ay ku jawaabeen ee diimaha ahaa iyo hadalkii culdoon uu ku eedeeyay adna aadan oo banaanka u soo baxay warbal soo dhawaada muuqaalkan sii sheer gelay dhammaantin lay garay meel leerna gaarsan aad baad mahadsantid waa marka koowaad intiina fahmaysana waa fahmaysan luqadda ingiriiska intiina fahmayna anaa turjumaya bal la arka markii su'aalo la weydiiyey gabadhii wixii ay ku jawaabtay la arka waliba waxa horeynayso gabadha ma taqaanayay haweenayda habarta ah ee adna aadan saaxiibteed ah ma horeynaysa ila arka The noble lady for that answer, but does she realise that Somaliland, since 1991, has had six democratic elections, observes the rule of law, has religious tolerance, and is a haven of peace in that awful area of the Horn of Africa? Why will His Majesty's government not recognise that we must support and encourage democracy around the world, particularly in Africa, where we give money to some appalling regimes like Zimbabwe? Surely this is a time for His Majesty's government to face up to the fact that other countries, like France, has recognised it. We should be recognising Somaliland now. Waxa ay tiri islaanta u doodayso Somaliland burburkii Soomaaliya 1991 wixii ka dambeeyay Soomaaliland waxa ka dhacay ilaa iyo lix doorasho waa amni iyo kala dambeyn dimuqraadiyad ayaana ka jirta ee leedahay waxa ay ka jawaabaysaa hadalkii Marwo Browns Chapman ay tiri war arintaas wax Soomaaliya u taalay ka jawaabaysa iyada oo markaasina diimaha xataa ku darayso diimuhuna waa isku wada mid bay leedahay maalin walba waxaan taageernaa oo dhaqaale ku bixinnaa haddaan Ingiriis nahay wadamo dictator ah sida Zimbabwe oo kale maxaa inoo diiday maanta inaan cadeysano gooni isu taaga Soomaaliland aan aqoonsano ayay leedahay hadalka diinta waa wixii ay adna aadan ku celcelin jirtay diimuhu waa isku mid ma taqaanayay hooyaday baa gaalad ahayd aniguna diin ma haysto cilmaani baan ahay waa wixii ku celcelinaysay intiina fahmaysa arrinta religionka ama diimaha ila arkay la dhageysta dib aaniga ku celcelin Observes the rule of law, has religious tolerance, and is a haven of peace in that. Observes the rule of law, has religious tolerance, and is a haven of peace in that. Adia, adna adan waxay ka qayb galaysay kaniisadii Hargeysa laga furay ee lagu xusay askartii Ingiriiska ee dhimatay dagaalkii koowaad iyo labaad ee dunida. Islaantaana waxay ka mid ahayd wafdigii Hargeysa tagay ee kaniisaddaasi ay ku casuumtay adna aadan waana sababta ay u soo qaadatay diimaha xataa waxay leedahay LGBT-yada iyo waxyaabaha la midka waa la ogol yahay waa dadka isku jinsiga isku galmoonaya rag iyo dumar dumar iyo dumar way rag iyo rag dumar iyo dumar
بعد كان ما دي هلست عائل عذاب اللوط قوم كيس ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مركي حقيقي كحقيقي كي أرميها الدبادة إنجريسكو آي إنها دي ورر انتها سومالي يوطالا إنها أنا هلس بينا قلين كرتها دان إنجريسنا وآي ولس إيا إيرلان بالله قوصان كراب الليضة وآي إنو حكمه مركي أرميها سومالي سيدي قميستا ياشي ريار يروب أي أدى أيام بان أدى إنا فرحنا كقاتلنا بلا دولة إنجريسك سياسة دون وامداس Soomaaliland sideeda kale aan isaga taageerno dhaqaale iyo lacag aan siino laakiin si arintoodu waxay ka go'daa Soomaaliya maxay ku jawaabeen meeshan diimuhu waa isku mid qoomoodnimada LGBT ga waxyaabahaas waa isku mid markii halkaas waxa ka cadaatay haddii diinba aragteen Kristaan oo lagu faanayo adnu habartii aan aadanahay baa ku aragtay baa halkan ka soo gashay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un macnaa waxay is leedahay inta gaalnimo ku faantaan oo diimahan kristaanka waxa soo isku mid ah dhahdan ha laydan aqoonsado ha ilaa maanta waxa kaliya South Sudan looga jiray Sudan waxa looga jiray South Sudan waa kristaan inay yihiin ina idinkana kristaan tiin inta cadaato ha laydan ka jiro hada ogow culimada maanta Soomaalidu dhageysato kuwa ugu caansan waxay ka soo jeedaan maamulkaas nimankaasi ka soo jeedaan reerahaasi ka soo jeedaan soo gaf iyo ma taqaanaa ya halis laga galay diinta islaamka ma aha soo dhaqan xuma ay soo siyaadisay ma aha adnu inta ay gurguuranayso ama ay neefsanayso waxa ka go'an sidii ictiraaf ay u heli lahayd wax kasta inay u sameeyso horeyna waxay u sheegtay inay tir walaalkayba wuxuu ahaa dadka sexual qoomuludka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un adkaati anigu waxaan ballan ku qaaday inaan xog walba oo la qariyo aan bannaanka keeno bal maanta warbaahintii Soomaalidu arrimahan may ka hadlaan shalay bay waxaan dhaceen ama balahan ba aragtidaas malahan ba aragtidaas sida dadkaasi loo bahdilayo ay wakiilatay may ka hadlaan waa afar qof oo madoobaaday waa laba habrooda duqooshina iyo xilliban Gavin Williams samayn la dhaho waxaas wey intaas wey afartaasna maanta hadda waa kaas 10 kaas loo dhigay dawladda ingiriiska siyaasad bay leedahay haddii ay arrimaha Soomaaliya faraha iskula gasho waxa halis galaya tooda waxay noqonaysaa in dawladda Soomaaliyana ay aqoonsato Wales iyo Ireland ay aqoonsato ay u aqoonsato wadamo xor ah taasay ka baqayaan waana mid ka keentay inaysan isku taataaban inaysan isku taataaban marka maxaan ka baran karnaa waxaan ka baran karnaa in aadna hadda ay rabto in dad xataa dadka isku jinsiga ah oo qoomuloodo inta iskuul loo furto inay ingiriiska horgeyso si loo aqoonsado taasina waa ka suurtooda waayo horteenay waxay ka tiri hooyadayna waa gaalad aniguna diin ma haysto aadna maanta taas 10 ma ugu filantaa ha waa ugu filantaa 10 lama ilaa waana ayay ugu filantahay bal aan ku celinno jawaabtii yaab kale hayd ee u goosgeysay kooxdaasi ay ku dawaabtay xogayay ku xigeenka arrimaha dibadda ingiriiska Boris Chapman aana xafiiska haysata horumarinta baarlamaanka ee ilaarka in the international community does not recognize Somaliland's unilateral declaration of independence the settlement of Somaliland status is an issue for Somalia including Somaliland to decide through a consultative process and dialogue tani waxay ka dhigantay markii waa albaabkii ugu dambeeyay way garaaceen wax badan ba ingiriis macaan oo halkee ka dhunkana heblaayoy dawladda ingiriiska waxay aaminsan tahay xuduudaha British Protectorate baanahay ma taqaanaa xuduudkayga ingiriiska aaminsan baba waa meeshii ugu dambeysay waa kaas ingiriis dantii ingiriisku wuxuu yaqaanaa wixii Soomaaliya ka qabsaday wuxuu og yahay cidii la dagaalantay ee hadii ay ka go'do talada dagaal ay noqoto inay tahay daraawishta buu og yahay haddii ma taqaanay dagaal u dhacana cid dagaalamaysu og yahay wuxuu og yahay wixii ka dhacay goosha cad uu ogaaday markay dadkii raacsanaa ee isaga ma taqaanay basaaska uu ahaa faa'iido uguma jirto in uu dal ka dhigo uguma jirto wuxuu la dhiil garayn karo ee ama haday heshiiska colaad noqoto waa daraawishta wey de gabar xildhibaanada oo ka soo jeeday SSC-na waxay ingiriiska xildhibaanad ka tahay golayaasha ingiriiska ka qayb ka mid ah xildhibaanad ka tahay markay hatta iyaga waxba kama dhigto wixii la ugama magacaabo ingiriiska gudiisa kama magacaabo haduu cid u magacaabanayo wuxuu kala tashadaa nimankaas dhul baantu kala tashadaa walaa awla walaa quwwata illa billahi alcalim albaabka saas ku saxirmi adnu iska tuko ilaahay ka baq oo qoortaadan dado ilaahayna ka baq oo ma taqanay maama Soomaaliyeed baa tahay hooyo Soomaaliyeed baa tahay xishood oo qoortaan dado arintii albaabkii ugu dambeysayna waa laga soo xiray billahi tawfiq